بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وحن جعلها هلكان حلقة إن كو عديو وحامر البدد كدقه هذا أي مغلان أو كو علينا أو علماء أو يجراهين أو ملك سلقو الشيقة مساجد لغا الشيقة إن لغو دقما شريعة إسلامك كو دقنك شريعة إسلامك محل قوضة ما أنت سؤال شاسنك جوابينا دادك قاركود حتى كو علماء هو الشيقة شريعة هل غو دقما دهاي سيان أقول دقنا داتنا كو من شيء كرام وعي كل كتاب كله السنة ده لو رغمه واي شك سيد لو رغمه مش يكر كم جواب كذي وأنا سيب دره وحرر وإن قفك وحك الله وغن عليه إنه براتك هي تطبيق عملي وقلن كرال ربا إنه ضدك مشروع هر لي كرال ربا مركا سيد لو رغمه مركا شريعة الإسلام شريعة الإسلام ك وحنا كسو كبينا تبان غضب وعلماء الإسلام ك إفافاهين وكذا جن إنه رغمه شريعة الإسلام ك dowladdeena Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay isla arki doonaahay inta badan inay ku taagantahay waxba ka dhiman waxyaaba ka dhiman laakiin waxyaaba la sixi karo waay hoggaanka dalka hayaana aan ognahay anagu culimo ahaan inuu diyaar u yahay in la saxo marka aan isla akhrisna marka aan isla dhageysano waxa ugu horeeya diinteena islaamka 80% ka badan ama dowlad islaamiga marka laga hadlaayo ama ku dhaqanka shariicada islaamka laga hadlaayo shacabka ka timaada ee dowladda kama timaado ولذلك الدلك هو نوعاً كذا الدل مسلمة سواء حتى دولة نمسوا بمرتسيدة أنا كان أقول عدوك لا باتن سنة كل وقت نقول دولة اللي هنا نورين ضد مسلمين على هين مركز دين تا أركان تا إسلام كا شنطة شنطة تير إسلام كتير ولا وين وكنت هاجني سيد قول قول تير ولا وكنت هاجني هاي شنطة تير تير دولة نمذا كاجرة هذا الله ما كان يكون مجرو تتك قاركوت ما أنت ودن دين تا إسلام دين تا إسلام كم أوجي واستجب كنت هاجني ولا جرب أستجب تيس oo sida madaxweynaha looga rabo wasiiraha looga rabo raisul baarlamaanka looga rabo taliyaha ciidanka looga rabo wasiirka looga rabo xildhibaanka looga rabo anigana waa laga rabaa aaminna waa laga rabaa cali cumarna waa laga rabaa qof walba isku mas-uuliyad wadar ah oo nagadoo dhexayso islaamka shanta arkaanta islaamka lama kala xigo waana tiirarka islaamka ugu waaweynay way ku taagnaa islaamka oo nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam buniya alislaamu calaa khamsin islaamka waxaa lagu dhisay shan shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadun rasuulu llah وهل حب يسكيهن وإقام الصلاة صلاة الله وإيتاء الزكاة زكاة الديبو وصوم رمضان بيش الصوم الصومه وحج البيت من استدعى إليه سبيلا إيه حج أو لو تقف كأوذك رينو جارو شن تاسو مركا دولة كام جيران برلمان كام جيران أديك على جاره بين الاتمال هدد هدي الدولة جرت هدي سنجرمبا إلهنا أدو كويدينا شخص كويدينا توحيدك إلى توحيد ستو قف إكاجر تمر لا إله إلا الله محمد رسول الله وفرا إسلام كأه قف كستال غربا إني كنا دواغدو قلب كان أكو قبضته أف عرب كان يكتر هذا عقيد قلب كان أكو قبضته عرب كان يكتر هذا كنا عمل فشو أي الله غربا قفل كو وإقام الصلاة صلاة دول لوجو صلاة إنا دوكتت أما جروا يا جوج أما مساجد كجوج أما قابط هذا شغل جوج أما ديار الصحراو أما مركب صحراو أما نقول كجوج أما بيرتاد الحين هذا جوج أما حوالا كله قبادي قال كل عشر واجب كسارهم عد كلا حلقة ودماء هذا اللي وجدنا يوم القيامة زي كذا حوالا هذا إن ديبتيد إيه بقول كنا فوق أريبة هذا بقول جارو وأرجو بدن يعني حلالنا في حلقة ديبة هذا يري هلاك طبعا بقول خاصة ما هن كير حتى الزكاة كويسة تفاصيل شيء كنت متفق يكون جرتها إن حوالا زي كذا كديبتيد واحد دكان هذا هاي بدي عتال بقول كبر الله باي برا على جربا هل كم مليون نباتشان على غربا دي مليون وكوي على شنين نباتشان كنا واجب كوا ساسد كوا ديسا كل جي ساسد كوا ديسا هداي تاي ما رتاي خراج وحلا إرادة أنا ما بدي مني بيرها وحكا صوب بحا بيرتا دي الرب كوب حدنا وإلهي أوكي الرب كنا بغلك وتبنا دي بيسا هدا أدو كل يوراب يكون عيسنا بغلك وعشان دي بيسا وحكا صوب بحا وحكا صوب بحا نواي هدا وحكا صوب بحنا حوالا قام الرب وهكذا ساسد كوا صعتا مركا زي كده هس أيضا أذال لغربا dowladdan xila ka saarna waa inay aruuriso fuqrada iyo masaakiinta ay ku celiso taas laga rabaa iyadana hadii dowlad sameysa aysan jirina mu'assadka islaamiga iyo qof walba isaga xooliisa waxa rabaa inuu dadka iska la oosiyo zakada xil ilaahay saaray waa tan afraan waa soonka la soomo soddonka soon ama laba maalmood ama labaatan sagaal kaadba bisha intay noqoto inaad soonto oodan maalin fajirka laga bilaabo ilaa maqrib qoraxda ay dhacayso inaad afka biyo iyo baad saarin haweenaadan u tagin wax soonka jibinaya inaadan ku hadlin kuna inaaguna aysan arkin dhagaaguna dhegaysan adaa laga rabaa ilaashita soonkaaga xajka inaad xoolahaaga haddii iyo janiska documentiga lagu aaday aad heshid xoolaad ku tegilaad inaad haysatid waddadan ay ku furan tahay amni aad ku tagtay inaad haysatid inaad tagtina waajib ay kugu tahay marka arkaantaas shanta ah in
dawladda iyo shacabku ba ay wada ogaan ayadoo weliba shacabka laga rabo dawladduna ay ku kormeerto oy ilaaliso waa waajib taasaa ku ah laba waxaa ah iqaamatu shacaa'iri diiniya tacbudiya in shacaa'irta islaamka dalka muslimka laga ogo dawladda islaam inay tahay waxaa lagu ogaadaa in adinku uu yaraayo oo salaada haddii la gaaro meel walba laga adimaayo waa shaciira min shacaa'iri islaam waxaa lamid a sidoo kale in salaadihii la dukado masaajiddu ay camran tahay shacaa'irtay kamid tahay waxaa shacaa'irta kamid a in ciidaha la dukado oo takbiirta ummadda ay takbiirsanayso soo baxayaan ayagoo dhar qurxan wata iyo ilmaha iyo haweenka iyo kulli ay musalayaadka imaanaya inay faraxsan yihiin maalintaas shacaa'irta islaamka kamid tahay waxaa shacaa'irta kamid a in waxyaabaha maaragtay dadka muslimiinta ka dhexeeya oo caadooyinka wanaagsan iyo sidii in lays xariiriyo iyo masaakiinta in loo kaalmeeyo in wax la sadaqaysto iyo waxay kamid tahay shacaa'irta fiicanay kamid tahay haweenku inay xijaabtaan oo jirkooda wejiga iyo labada kaf marka laga reebo inta kaleeto jirkeeda ay cawro waay asturata haweentu diinta shacaa'irteeday kamid tahay wahaakada marka shacaa'irtana in la oogo salaada jamaacada haddii la gaaro in goobaha ganacsiga inta la xiro masaajidda la wada aado loo wada dareero ee lasoo dukado shacaa'irta islaamka akbaru shaciir islaamiya waaba salaadaba tawxiidkun baa ka weyn marka shacaa'irta islaamkao la oogana waa calaamada dawladda muslimka lagu yaqaano annaga hadda waa ka gaabinaa midda suuqyada iyo goobaha iyo hoteelada iyo meelaha muntasahaadka haddii salaada la gaaro in dawladda waxaa waajib ku ah iyo hay-adaha ku shaqada leh inay dadka kaca intay yidhaahiin al-amru bilmacruuf anhu xisba ayaa la yidhaha in dadku salaada u dareeraan wey u dukadaan maxaa yeele dawladda waajib saaran waay ilahay wuxuu leeyahay alladiina in makannahum fi lardi walaa yansurun allahu man yansuru allah u gargaara cidda u gargaarta in allah la qawiyun caziiz alla waa alla awood badan oo maaragtay qawi ah alladiina in makannahum fi lardi kuwa haddii aan talada u dhiibno aqaamu salaa fiyada salaada laga bilaabo waa waajib salaada jamaacaga in la oogo qofkana waa hore usoo sheegnay shaqsigiisa waajibay ku tahay dawladdana waxaa waajib ka ah inay kaaba u noqoto oy dadka salaada amarto ciddii salaada xilligeeda meel iyadoo fadhi la arkana karbaash in lala dhaco kaca la yidhaha salaada dukada waajib saaran waay alladiina in makannahum fi lardi aqaamu salaa u ilahi leh wa aatau zakaa zakada dhiibaayo taasna waa waajib jamaaci iyo fardiba isugu jira idan maxaa laysku yidhaha waxaas oo dhan iqaamatu shacaa'ir attacbudiya qodobka saddexaad waxa weeye muxaarabatu radiila waalfasaad in fasaadka lala dagaalamo wa nashru lfadiila waxa wanaaga iyo khayrkana la fidiyo akhlaaqda wanaagsan dhaqanka wanaagsan libiska islaamiga ah wanaagga nadaafadda qashinka jidka laga qaado daraagiska lala dagaalamo cagsigeeda waxa waaye in lala dagaalamo fisqiga fasaadka daraagiska curiga ama isqaawinida waxyaabahaas caasi waalideennimada akhlaaq xumada qashinka jidka lagu daadiyo qudaacu dariiqnimo jidkoo la xirto waxaasoo dhan waa wada fasaad waayo mid khuluqya iyo mid mucaamalaati ah kulli dawladda xilka saaran yahay inay la dagaalanto calaamadaha dawladda islaamka lagu yaqaani kamid tahay shan waxa afar waxa waaye in qaanuunka dalka iyo tashriica dalka shuruucdiisa laga ilaaliyo wax diinta ka hor imaanayo laa yajuuzu ma banaano dawladda uma banaano inay jidaysato xeer diinta islaamka ka hor imaanayo qodobkaas waajib waaye in la wada ogaado baarlamaanku ma jidayn karo guddi hoosaadyadu ma jidayn karaan xukuumaddu ma jidayn karto xeer ama qaanuun ka hor imaanayo diinteena islaamka maqaasideeda iyo usuusheeda iyo axkaamteeda iyo caqaa'idkeeda iyo akhlaaqdeeda wax yaroo ha ahaato nidaamkeeda maaliga qaanuun ribowiya lama jidayn karo qaanuun caqiidada dhaawacaya lama jidayn karo diin islaamka maxaa in laga fidiyo dalka lama jidayn karo kaniisada looma furi karo dadka qofkii oo ajnabiya xeradiisa iyo safaaradiisa iyo gudihiisa hadduu rabo meel yar wixiisa isugu ku qooshqooshtaa ka samaysto laakiin public in lagu tashiiciyo oo kaniisada loo furo dadkii ee muslimka xataa diinta looga fasaadiyo ma banaano marka arrimahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa in tashriica laga ilaaliyo ama qawaaniinta ama xeerarka dalka wax diinta ka hor imaanayo waajib waay qodobka shanaad waxa waaye in garsoorka si gaar ahaan usoo qaadanay taas tashriic waaye waa baarlamaanada iyo golayaasha xeerarka sameeye garsoorkana waa inuu ahaado mid nasiiha garsoorka waxa waaye hay-adaha garsoorka ee qadaaga ee qudaadu ay fadhido waa inuu nasiih ahaadaa waa in dad culamaa oo diinta ilaahay ka baqaaya oo aqoonta diinta u leh niman dhalinyaraha hadda jaamacada kasoo baxay kuliyada shariica walqaanuun a dhooban oo wanaagsan laakiin waxay u baahan yihiin hay-ad kor joogtayso ilaalisa oo dabagal ku samaysa axkaamta ay ridaayaan qadaha ay qaadayaan lix bilood saddex bilood in qaadi kasta bug loo furo la fiiriyo la riqaabeeyo wixii kasoo noqda iyo ciddii qadahaas wax ka qabtana marjic ay ula noqoto hesha si qaadigu la macsuum ahan hadduu qalad galo loola xisaabtamo marka hay-addaas meesha waa ka maqan tahay hadda kulley dawladdan rajaynayna inay dhisi doonto waana daruuri qaduhuna si kale ku hagaagimaa dastuurkana waxaa ku qoran in hay-ad la yihahdo hay-adda adeeg garsoorka la dhiso
oo ilaalisa iyadu garsoorka shaqooyinkay qabanayso aad ay badan yihiin waxaa ka mid a qudaadda inay qorto qudaadda inay kontrol shaqadaha ay ridaayaan xuquuqdooda inay soo dhiciso inay maaragtay qaadigii maaragtay disiplinkiisu xumaada ay disiplin siiso kii wanaagsanaado oo sijilkiisu aad u fiican inay dalacsiin iyo abaalgud fiican ay siiso madaxweynaha u rubad garayso madaxweynuhuna markaas uu sameeyo waxa la yidhaahdo alxawaafis dadka maaragtay qadaha nasiiha sameeya qudaadda ah adduunyada horumartay guryo fiicana lagu abaalmariyaa madaxweynuhu iyagu waxma qaadan karaan laakiin madaxda ayaa u garatay inay wax u sameyso waxaasoo dhan hay-addaas ayaa u xil saaran hadday timaado ilaahay soo aruushay idaa samayn doonta qodobka lixaad waxa waaye in hoggaanka sare ee dowladda muslimka u ahaado nin muslima oo ilaahay ka baqaayo oo alle ku xiran oo salaada dukada oo aan mafrashka iyo gelayn iyo fasaad iyo gelayn waxaa alxamdulilahi ah maanta soomaaliya dadka madaxda u noqdo o dhanba dadka ugu wanaagsan mujtamaca ay noqdaan uu akhlaaq fiican walilahi alxamd hadda maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xamse niman culamaa wey iyo ra-iisul baarlamaanka xataa iyo xataa golaha aqalka sare cabdixaashi ra-iisul baarlamaanka sheekh aadan waa wada dad wada akhyaara wada culamo ah wada ahluddiin ah salaad dhowr ah qof balwadle aysan ku jirin weliba ra-iisul wasaaruhu waaba xaafid qur-aan ba anu saan ku aqaano madaxweynaha laftiisu shim ma ahan qur-aanka maarata dadka aad u akhriya ku jiraa inuu hadda xaafid yahay mutqana waa dhici kartaa hadduu musxaf ka akhristana lakin inuu ahlu qur-aan yahan oga aniga uu ku cibaadaysto qur-aanka oo soonka taraawixi dukan jiray oo uu xataa wasiirada ka cibaado badan yahay maasha allah intooda badan marka ama doctor xamse isagu waaba xaafidba mutqina oo anigu aan ogahay oo 114 taraawix ku dushi kara dadka marka weliba cod macaan waay marka dad ahluddiina waay sheekh aadan waa ogtiin waa macalin dugsi oo haajira nin dugsi soo kiciya waay macalin oo xaafid alqur-aana marka dad culamaha dalka hogaan u ah alxamdulillah bifadlillahi tacaala ilahay baa keenay marka waxaa la rabaa maaragtay taasna waa in qiyaadada sare ee dad muslimiina gacantooda ku jirta qodobka todobaad waxa waaye inuu xukunku ku yimaado iyo taladu nidaamka shuurada nidaamka wadatashiga qamci iyo awood iyo indhacadays iyo inqilaabaad iyo lama ogola islaamkuma ogola qaala allahu tacala alla wuxuu leeyahay wa amruhum shura baynahum washaawirhum fi lamri dadka taladoodu ay tahay inay talada si shuura ku go-aansadaan xukunku inuu ku yimaado dadku waxay ku ballameen la ilaaliyo xeerarka iyo nidaamyada iyo baarlamaanku dhisaya waxa la qortay ee aan diinta ka hor imaanayn oo dadku ay ku heshiiyeen in la wada ilaaliyo nabigu wuxuu leyahy sal allahu alayhi wasalam almuslimuuna calaa shuruudihim muslimiintu waxay hadba ku sugnaadaan waxay ku ballameen qodobkaas muhiima qodobka sideedaad waxa waaye nidaamka maaliga ah ee dhaqaalaha waa in laga ilaaliyo wax kastoo xaaraana beeculqararka beecaribada beeculciina beecyada oo ilaahay uu xarimay oo xoolahana baabi'inaaya yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat waxyaabaha aafooyinka nooga dhaceen waxaa ka mid a markaan diintii garab marnay ee annagu aan bangiyadii wixii yaal iska xaalufinaynay dowladda xerta dhacaysay xoolaha islaamka layska qaadanayay zake aan la dhiibayn ribadii nidaamka ribowga layska qaatay waxaasaan ku baabaanay marka waa in nidaamka islaamiga ee ribo adduunkana maanta waad ogtihiin oo nidaamka maaliga ribowga waaba laga guurayaaba waddamada islaamku nidaamka islaamiga qaateen oo 100 jeer ka horumarsan nidaam almuraabaxa iyo mushaaraka iyo bangiyadeena hadda maanta waddaniga way ka shaqeeyaan aad waan u sareeyaa qodobka ugu dambeeya kan ka horeeya waxa waaye in maaragtay cilaaqaadka dowladda ee dibadda lagu saleeyo labadii tir ee suuratulmumtaxin ilahay uu ku sheegay maxay tahay in cidda cilaaqaad lala sameynayo aysan diinta weerar ku ahayn iyo inaysan dowladnimada dhibaato ku ahayn faragelin aysan samaynayn dowlad kastae faragelin ku samaynaysa dowladnimada ee ama diinta weeraraysa ee akhlaaqda inay fasaadisa rabta ama la dagaalamaysa siyaadada qarannimada la dagaalamaysa ilahay wuxuu xarimay in cilaaqaad lala sameysto qaala allahu tacala alla wuxuu yidhi laa yunhaakum llahu can aladiina lam yuqaatilukum fi diini walam yukhrijuukum min diyarikum an tabaruhum wa taqsituu ilayhim innallaha yuhibbu almuqsitin innama yunhaakum llahu can aladiina qaataluukum fi diini waakhrajuukum min diyaarikum wadaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum fa ulaaika hum adh-dhaalimuun marka kuwa diinta iyo dowladnimo la darsan cilaaqaad lama samaysan karo ugu dambeyn waxaa waajib ah in dowladdu ay fidiso iyo shacabkuba diinta islaamka addacwatu ila allah oo ah risaaladii nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam ee taariikhiga aheyd ee aan marna laga tegi karin wa sal allahu calaa sayidina wa nabiyina muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin